دوبني ما أبال يقول هاي دي بدأ موتورة مركي أي لسو دول استيري تيجر ملو ديدي انتي لابا دبلايين أسكري دبر ملو غولي ديرق إيام إيام موسنو لغاقا سيد داي دومر أرورة دي مودة يالاد مكالد دالي دارك لو عراي سنميو سيري دباقا دي إيادو درو فايسنو ولي دون دوني ما ديارة دان كورين تان فرح دماشا دي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أوناكسن لغسيال ميل kastaa codkii gudiga soo gaarayo kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkii idinkii iman jiray rugta ururinta suugaanta ee suuyaalka ee qalinsoor toddobaadkan dhigisiyal barnaamijkan wax martiin ugu ah abwaan ahmed abd xirsi oo loo garan og yahay ahmed gani abwaan ahmed waa suugaanyahan dhalinyaro ah oo tiriya maasada qaybaheeda kala duwan mar hadaba aan kula kulmay magaalada hargeysa ayaan ka horeystay qaar ka mid ah suugaanta uu hal abuuray ugu horeyna aan ku soo dhaweeyo rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee qalinsoor ahmed sodo aad iyo aad baad u mahadsantahay mawlid walaal waan dhowahay waan dhowahay wad mahadsantahay anaguna waan kaga mahadcelinaa waqtigaaga balaadhe ahmedow runtii deni suugaanyahana in badan oo ka mid ah bulshadu ay aad u garanayaan mahadsooyinkiisa ayaa tahay balse aniga iyo in badan oo ka mid ah dhegeystayaashu waxaan jeclaan lahayn marka hore inaan wax ku ogaano abwaan ahmed abd xirsi waa kuma bimaana goor mu dhashay waxa uu ku dhashay soo dhawaan bismillaah aad iyo aad baad u mahadsantahay mawlid haddii aan su'aasha ka jawaabo ahmed waa soomaali dhashay xilligii 80-aadkii 78-aadkii xilligii burburku bilaabmay ku dhashay gobolka sool ku barbaaray gobolka togdheer wax ku bartay degan xirfadle caafimaada kan hawlgal ahmed walowad ii sheegtay inaad xirfadle caafimaadna tahay oo dhinaca caafimaadkaad ku shaqayso bal hadda dhinaca suugaanta maanta aynu ka hadlayno ma xasuusataa markii kugu horreysay aad odhan karto salaanka suugaanta waad soo kartay waad mahadsantahay mawlidow haddii aan xasuustayda dib u celiyo horta way jirtay dhalinyaronimadii waxaan tirtirin jiray oo halbootaalaa hase yeeshee markii aan is idhaahdo wax wixii taabagalahay ugu horreeyay aan tiriyo waxay ahayd 2006 meelahaas ahayd qiyaastii waxaana tiriyey xilliga gabay aanan aad u sii xasuusan oo loodhan jiray waadiga nolosha oo inta badan waxbarashada ka hadlayay xilligaas oo dhoofkana jeclaa aanuna iina suuroobin markii dambena aan go'aansaday inaan waxbarashada dhexda u xidho baydadka aan ka sii xasuustana waxaa ka mid ahaa allahayow waxbarashoy maxaan kugu wahaamayey waqbaarkoo janjeersamay maxaan qalin is weydiiyey naftaydoon ahayn wabax maxaan guriga weydaartay waayeelka qaarkii maxaan talada weydiiyey nini dhaha waraaqaha dhigoo qaado warankaaga nini dhaha adduun waa wejiye xuma ka waantooba nini dhaha wuxuu eebba yidhi baro wanaaggiisa wadartoodba waan qoray waxay igu wacayeen mari sidi waqdaa kabar ka furo waa waxba la'aanay mari sidi wadaadada ku biir buush wadnaha jiifa mari sidi warjaafo naftaba wehel la'aan seexi mari sidi taariiba webiga tahan ka weydaaro intaasoo wadaa ila kulmay oo helay wanaagii ay lay noloshu waa waadiyo laguma weysaysto ha yeeshee waxbarasho yadaan weerka ku xidhaya allahayow adaa waaraya adigu haywiiqin allahayow adaa waaraya adigu haywiiqin adigu haywiiqin aamiin in balaad axmedow taabagalkii maasada markaynu u nimaadno waxaa jiray gabay ku saabsanaa colaadahan hadiyo jeer ka soo noqnoqda gobolka sanaag deegaamada ciilif wey iyo deegaamada hoos yimaada colaadahaasi in badan ayay soo noqnoqdeen gabay baa jiray ku saabsanaa arintaas oo aad labada beerood ee walaalaha ergo aada uga ahayd inay maaragtay nabadda qaataan urugo ayuu ahaa hal ku dhigiiso haddaana qaldanayn bal gabaygaas haddii aynu kusoo dhawaano mawlid waad mahadsan tahay iyadoo soomaalidu dhaqanka xun ee istilka ay uu yahay wax taariikhdeeda in badan ku jira madowna kuwa
هدنا حلي جانو هاي نشوجنو حلي أي تنيدو برارك سنت هاي نفتنا قيمة هاي لهذا هاي لجرنا يو أي أولي دت كينو يدعانا دا الصومالي دوردن سهاي بهاي با ليش سقط دلها؟ أديه. قبل يعني دجال لبضة كوني سديد يو طبعا كيبوها دجال عيلف وين كده عيو ضد عن لوران كرو isku haybay hina ka aan kala haybno qorin ayuu la hadlayay xilligan gabiga tirinayay labada laga ducaystaana way haysteen labada laga lagu ducaystaana way ka maqnaayeen culiya barba haystay nabadii caanana way ka maqnaayeen hoggaan xumo iyo hagrasho dawladeedna way haysatay gabiga urugo marka iyagu la hadlayay wuxuuna oranayay أحمد وأيامها وعيقو وألو سهل أرورتي قدكي لغو يقين سو أفديق ويدا أوركي عركي موغانشري أوضن بو غلاي أغو بداعي إيسا وحاي إي ديبا چري وبطي سفين تي مركي غلاو ويدامي آفادانشن كيد بوحسامي لاعن بغادا يين كيس يحن راي مراتي أو أباس حوي ياني مانتنا أصوشي محاي طلو كور غادي orta bari ka soo yeedhay iyo eelka laga keenay aan fariirka waa waxa qalbigu noo alwanayay maagaalido foorartaan uruga doonyeystay sidii neef abaajiyay miyaan ololay tiiraan iyo oontii la ii dhigay miyaan eegi kari waayay maantana mur culus miyaan naga ilmaysiisay afarta abqaala ee murtidayba furkeediidhi نيمان بابا بولا بلاي غرميان كاني هاي نيمان بابا بولا بلاي غرميان كاني هاي شاف نول بانترحان عيدكا او ديني اراقاي قماشو حق رضايدن كوموني ابدا قبيل كيا نحليغان اون كوو دقاري اردهان دادكي ماري لها او دلغا ساري انا دان دادكي نيو لكبا اولو لسي ساقدي احبال ايا نيلي تا تشيقو ايدي ولي ما كاكوبا وابريبا افهورين اي ما كاكوبا وابريبا افهورين اي ارورتي تيما دبا رقبا دي كون صدايا مالنتي بلايادو ارتاد اگارو ما شاني وادي با كوريايسان هشي يرا ارمانا طيفكا كوما حرميسان قفان اي دي دبا چوغين حد با وحادا مانتان نفلها آيا بيلكا اح حد با وحادا مانتان نفلها aya belka hay ninkana bas xuduulaan ahayn waad ka orodaane oo tuntaad ku faantaan waqiin umana aydaane hadii uub lagu qoday kashkash ayir lagu daasho indhahaad ka tuurtaan ninkii awde ee hela arxan uma gashaan maato iyo ruuxi taal daran asaybaad u saarteen wax badan oriya aan curan ajal baad ku goysaan waxaan eray ka beereynin umal baad ku beerteen dadkii idin ku xeeray ersada qabiilkaad wax badan u ololeyseen niman iyo hadii laga arado oogad iyo guudka la arkay dharaar uu nabsigu oo daka rogoye engeg waxa uu weyn garashado laga abloobay idan muqin karo qalbiga ka abarsada afartaas teeyay samahaawdu bdhigii siid inaan shacabka loo kala abtirin ololihii siid dhaxan sidii ay ragel oo hada guray awana waxaan oranayaa eray xusuus reeba abeerkii nugal daaq jiray looma aaminoy ay din looma horo ceelasha la isku aynabay amni kuma baristaan banka oo shi wada taale ibtilada halka lagu galiyaa gadarar weyne daruuruhu ma aadan tan iyo afadii hore abaara ku qowlalan sidii dhiiga loo uleey adduun waxay lahaayeen dhamaad iyo geeliiba ilaahow badbaadshiya xaq oo la arko mooyaane udubkaaba loo jaray sidii bani israa'iil abdumale hoggaankii shacbiga kala irdheeyay ninkan shalay uu ooyayay baan maanta eersaday markii uu xilki loo igmaday oo finkari waay aashi inuu gaabsadii odaya mooyaane hayeeshee ma eegayn inuu tiin naibsado abaal uu ba ee qarankan aan loo ilbixinaynin afartaas teeyay samaha ololihii siid sidii roob oo fiisiga badan aradka ma u deeqay dhaxan sidii ay dingeel oo hada guray caawana waxaan oranayaa eray xusuus reeba eedaadka maatadu markay udulubtee guushay ubaxiyo magoolkuba markuu wiilka wada seexday kolkii wiilduufkaasi dhacay loona iman waayey ugaadho sideed nooca iyo ida bannaan joogay waraabaha amleeyiyo dugaagiidi lahaantiiba iyagoo ibtilada dhacdiya adiyadaa diidan
أربعة كذا ذي وحي كجلاء أدنى أحد يبي يحدو ذي لكتين وفش الضبة أدنى أريم وحي كجو يندب تاين يرجعياني أستام وحي لولا يندير يرن كجو يني كأشيبة نبض يوضن وامور علوسه إسر مدا أحباب يطول يا أب يهويو أهل يسكية تهين ملك وضع أمن أيام قرا مكلا مارن ثاني ذين كأونولة أوردان أبد وذا عبتان بعد الشيلالك إنكارها وريجي النفسي جهو أديجنا هكوف لنا أدروح وناجدين لسوا أدي وبتكينو يي نقوم دران لويل بحنين أستغفران لده هو إبليس وحدة دعذاني أبترسينها كلا شيء جنينا عرمي بيريسة أملي هيسكو جينينا وضنها يدين كأوقيسة هؤلاء حيسنينا كيبل شدا وجوي الواد رومبا إلى هيك يا بوديبتي أنا فدا تشوش إس سامحون لش يي يدين كيد شيء جن وحي هري إلا وطلو نبض الصعود ورجو هل كاسو ديجي وحكاك وحي هري إلا وطلو نبض الصعود وحكاك رنتي هو قبي مع يميسان بله دردارا رنتي انتي لوران لهانا آتكو صاف مرتي إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا إن دردارا كاس رنتي واندا فرها بدن إياد سوچي دي سي ديجوهود أي كدعا أحمدو كرو وحد نصار أيه نوران إناي وحن ويجينا دينا حكلا وكمي دا إن عيدا السوغانت عادتك هذا أنا سوغ هذا نطيح أين إيدان وغادقنو كبايدا أضادق أين نددك أمري يستياش اللي سوود أقري حقي دالين يران نمادا يو هوليه كالقاع لك أين إيجينا وحاتشري قباي لغنيو هل كدوكي سلاي لحظة قباي ياس لغيو هديات كسو رواتو إساقنا إن موليد آديات بضما تسنتهاي تحذال لغيو اللي يهدا وحيكا هاللي سا وادرين شعيل شعيل كنا ووحا نلوش هذا مهو هاي كل سنتهاي لحينا قران كيسا وحكو الشاقي إن كبادن لبا يساقاشن غور مهيمة دولي هاي بادنار كيسا آديا درين بوي مررك قاد كودنا دوشا كم وغن كرا سيدي علمي وكلا علمي اسماعيل ليبان الكيسي وكلا قفك تراب كشيغي كرانا تراب بوكو عبرا قفك تح كشيغي كرانا تح بو سيقرحون وقود دليليا كلك ودرين كاس لنو ليهي مركال غنيا وحيران السا ha languyadiisi markaad gabay galiishaamay hadii la xin ka galo murtida waa luriyo hoogi anigoon la xad beelin oo laba ku ciidmaayo loo yaamayay soo haweenima lugoynaayo libdado abaar maqan miyaan gabay ku luuqay luxuskuuradii caashaqan wali la liitaay libiqsigay shan kugu qabtiyo la hashaday beertay lad qabay iimaankii misana leexo iga diidiye hayoodan likaaciyo waxaan igu ahayn laaqi la hashada naftaydi iyo qalbigan laban lagdoonaaya larkaygu abuurmiye hiigan lubiyay maankayga xiisaha ay laabqaadayo hirarka laacaya luda beerka laagaha wadnaha hana qalee xiisa laalaadka beeryarada iyo labada neefture la faadho xakeedshiya hilbaha lagu lamaaneeyay lalisyada dareenka iyo xiska adiga ku leeliyan sida labigu geedaha u dhaw ugu laxaad sheegto laan yahay filkeedii leh laliyay dhaafshay labiskiya martaad xirato iyo laba camuuqaaga dhabanada labeentiyo indhaha lagu ladaadiyoodo laafiyaha mugood buuxsamiyo laliya miisaanka lubigii ku daymooday baan lagu karayn jooge kalikay saymaankii falaar kugu lamaanaatay lulatooy naftayday maxaan laqanya kaa u waanshay qalbi yahow lillaah ida ka jecel hadal laakiina qalbi yahow lugooyada aqbalay labada goor joogta qalbi yahow xasuusaha kullada lumiyeen raac malayaabadaadii hore laba ku soo biirtay madareenadii loo farkaa weli kulaab qaada la ka badan likowlaha intay dumar lugooyeen ee wixii uu ragii hore ku lumay way ligligayaan sidii aan u laasimay riyada laba maheensayne kala laasan mayne hadaan layna kala qaadin luulkii qofnimadeen arkay luuri ha ka raagto nafsi kugu lacaabiyo ilaah lahan ha ka baajo liidiya ameel kuma helaan
adiga oo leeyahay anama aan ladnaan in xaqi dib uga soo laabo hey halkaasay anama aan ladnaan in halkii dib uga soo laabo halkii dib uga soo laabo ajay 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 runtii wama soo dareen hadal iyo runtii dareen taabasho hambarsan en ahmed aan kula kaftamay jacayl sidii ku jirtay walow oo aan imika reer leeyahay aan haasna aan leeyahay oo aan jecelahay waliba leeyahay waa kasbiga haye en jacaylku waan la noolahay dhibta kale aan isleeyahay dadka waan dheera en marka aan arko qof dareen jacayl hayo ama la nool haye waxaad moodaa inuu igu saaqo oo aan waan dareemooda mararka qaar koodna waan la didoodaaba yaa tixiro waxa jirtay aad qosol badan oo doobnimada aad ku macaasalaamaysay bal tixdaas aynu ku soo xireyna barnaamij qaybtan mawlid aad iyo aad baad umahadsan tahay tixdaasi horta waa halbootaale oo gabay weyn maaha xasan jabuuti baa meherkaygu ka dhacay beri oo kale markaa galabtoo kale madaarka hargeysa markii aan ka baxayay ayaa diyaaradda anigoo markaa fuulaya ayaa kaysa galay ninka la yahdaa i godleeyo markaas suu yidhi maxaad maxaad ku sii macal salaamaynaysaa iyo doobnimada erayada kooban baa markaa aan ku sii macal salaameeyey doobnimada weydiimo badanina way ka dhasheen iyo dooda badani ninaanu saaxiibanahay oo qalinle la yahdana way sii jiidhay marxaladii doobnimadu ku jira aan kugu daray mawlid oo xilligaa waxaa taagnaa buuq iyo muran ka dhashay ururadii la furay ayaa taagnaa dharaaraha mudaharaada ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee somalilan mudaharaado siiriyo u badnaa markaa waxay odhanaysay noloshaydii horay sawir ka bixinaysaa dhaaxaan sariir daaman jaban kali dul saaraay dhaaxaan qalbiga dood la galay dirir u ekayde dhaaxay si kale iyo damqeen dayrcad unsaday dhaaxaan habeenkoo dam yidhi diray fariin dheere dhaaxaa waxaan dani ku jirin laygu dowgalay doobnimo abaal igu lahay dibadda mawtuura markii ay lasoo duul istiritigirma loo diiday intay laba dibleeyeen askari dabarma loo qoolay diriqi iyo miyaa muusanow lagaga sii daayay dumar ururadii moodayaa laadma kala daalay darka loo cadhaysana miyuu siidhi daba qaaday iyadoo duruufaysan oo weli doondoonay ma diyaaraddan koray intaan farax damaashaaday dibba uma jalleecina miyaan daayay hadalkeeda iyadoo dibbooto ninkii qalin la doondoonay dooxii hargeysiya miyaa daami lagu sheega tixdaa halbootaalaha ah doobnimadaan ku macal salaameynay warbaashay inaad si fiican u macal salaamaysameeday in badan kula soo noqnayde aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaan axmed cabdi xirsi axmed gaani toddobaadkan qaybtan intaas ayaynu kusoo yarxiri doonaa barnaamijkeena aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay adigoo weliba safar ku jiray qaybta labaad iyo toddobaadka dambe ayaynu isugu iman doonaa insha allah aada iyo aada baad u mahadsan tahay mawlid walaal si kaliya laaba baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo bahda suugaanta ee qalin soor u hagaag toddobaadkana intaas ayaan geystayda kusoo gabagabinaya barnaamijka waxaana barnaamijku si gaara ugu mahadcelinayaa abwaan cabdiraxmaan maxamuud yuusuf cabdiraxmaan xiray oo qabanqaabada duubitaanka barnaamijkan qayb weynka ahaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkanagiisana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.